qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceyrigabo oo maanta kulan degdeg ah ku yeeshay gudaha magaalada Ceyrigabo ayaa waxay ugu horeynba ka hadleen deeqdii waxbarasho ee dowladda Itoobiya ay ugu deeqday ardayda jaamacadaha ee Soomaaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Sanaag. Deeqdaasi qaybtii ay ka heleen oo ay sheegeen in gebi ahaanba la musuqmaasuqay, isla markaasina aan laga soo gaadhsin saamigii ay xaqa u lahaayeen ardayda jaamacadaha gobolka Sanaag. Xildhibaanadan oo si adag uga hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: maanta halkan waxaan isugu nimi deeqdii scholarshipka ahayd ee dowladda Itoobiya siisay dalkan inaannu ka hadalno saamigii Ceyrigabo la boobay oo ilaa iyo iminka aanaan garanayn sababta looga boobay. Waxaanu aad iyo aad la yaabannahay oo in badan la yaabannahay. Wixii dalka soo galaba haddii la yidhaahdo Hargeysa iyo Gabeel way ku filan yihiin waa mid subxaanallah. Ardaydii scholarshipka ahayd ee 300 ee arday ahayd la siiyey Soomaaliland, Sanaag Soomaaliland 400 bay ka tahay. Haddana scholarshipkii 300 ee digriiga ahna waxa la yidhi Sanaag 10 baa laga siiyey, 400 masterta ahna mid kuma laha. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoonta sare ma geydaan. Arrintaasi mid noo cuntamaysa iyo mid aanu laqi karayno toona maaha. Itoobiya waxaan u diraynaa kolay message, waxaanu gaarsiinaynaa Hargeysa inaanay wax dambe nooga soo dhiibin. Iyagu wuxuu daaran yahay boobkii ku dhacay gobol Sanaag ee deeqdii waxbarasho ardayda. Dowladdu madax iyo minjaba waxay xoogga saartay in ay gobol Sanaag boobto. Haddii la boobay waxbarashadii, waxaanu la sii yaabnay shirkii golaha wasiirada Khamiistii, wasiiradii ka hambalyeeyay in Sanaag la boobo. Banu aad iyo aad iyo aad ula soo yaabannahay. Taa macnaheedu waxa weeye Sanaag maaha Soomaaliland baan u qaadanayna. Rafiiqnimaatiinaan haddana talana kuu reebin meel aan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. Soomaaliland haddii ay nacday gobol Sanaag, dhul laga rabo baa jira. Haddii aanaan helin deeqdayadii waxbarasho saamigii aanu ku lahayn, in aanu dhul nalaga rabo nalaga siinayo ardaydayada geysan doonay. Wasiir ma aanaan ashtakoon. Haddaanu ashtakoonaynana safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya baanu tegi lahayn oran lahayn waana la dhacay, waxba xayaga kurka noo soo mariya. Laakiin waxay ahayd inaanu nidhaahno maxaanu wax ku weynay. Wasaaraddii oo dhan, agaasimaheedii iyo agaasimaha scholarshipka soo qaaday iyo guddoomiyihii imtixaanaadka, intuba waxay miiska la soo wada fadhiisteen inay duudsiyaan Ceyrigabo, ku qanciyaanna kuna qanciyaan waxa aanay ku qancayn oo ah 300 arday baa layna siiyey, 10 baa naloo soo sheegay, 10-kii maanta laydinma hayo arrin caqli gala maaha. Waxaan leenahay haddaba ma aha sanaad dhici u horreysay waxbarashada laga dhaco. Waxaad xasuusataan in GPLG mashruuca la yidhaahdo Sanaag intii uu dalka ka socdayba aanay Ceyrigabo ku jirin, Sanaag ku jirin, Soole ku jirin. Labadaa gobolla wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda iyo inteeda weliba muxaafidka, marka durbaan la rabo in la garaaco oo dadka barnaamijka loo sheego unbay u hadlaan oo loo soo diraaya, marka miiska wax lagu kala goosanayo, horumarka dalka lagu kala goosanayo, nabadka hadalka dalka lagu kala goosanayo, markaa waxay ula mid yihiin wasiirada. Waxaad arkays doontaan gobolka oo isku duuban oo ku xisaabtama gobolnimo, reer sagaalnimo ku xisaabtama, hadday idinku ima jiraan Hargeysa iyagoo beela ku xisaabtama. Waxaa ugu daran iminka wasaaraddii tacliinta oo baabiisay iminka needii ka sii dishay dadkii waxbartay mutacalimiinta ahaa. Xoogaagii la helay Itoobiya bixisay ayaa dad la siiyey gaara, gobolkii waa la qadiyey. Weliba waxaa nagaga sii daran waxaa soo fadhiistay wasiirkii kii imtixaanaadka. Waxaan xasuusanahay wasiirka tacliintu muddadii uu hayay xilka wasiirka arrimaha gudaha, waxaan markhaati ka ahay in wasaaraddu fadhiisatay oo nabadgelyadii la sii xiwaayey. Tii ceelfeen oo kale markaan joogay aanu joognay oo uu yimi waxba uu qaban kari waayey. Tacliin la hadalkeeda mana noqonayso in Hargeysa wax walba dusha ku qaadato, gobolka Sanaagna la caburiyo oo qabaa'il badan oo kala jaada ku nool yihiin, in dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maxay ahaytay siyaasadda, dhinac kasta laga caburiyo
مسوروبيسو عبد الرحمن احمد السري ستار تي في مقاله عرقاب.